sanadi lahaantiin baaqi arda hawada nagala xidhiidhay meel kasta idin caalamkaaka joogtaanba halkani waa radio xorriyo codka shacabka ogaadeen iyo idinka dhegaysataan mawjada gaaban ee 16 mitirbaane. Internetka ku leenahay iyo waliba taleefannada idin nagala socon kartaan meel kasta idin caalamka ka joogtaan. Waa fiidnimo sabti ah 13-ka bisha 3-aad sanadka 2016 saacadda Afrikada barina waa 7:00 fiidnimo buuraha. Waa idinku maqli doontaana waxaa ka mid ah barnaamijka aroho ku saabsan dareenka dadweynaha iyo shidaalka ogaadeenya warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray iyo barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan. بسم الله الرحمن الرحيم.